قلت إيه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا الله ينصر قلبك، سود واد أصحابي من أول بقى جوكتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أول بقى جوكتين ومسكينكي أضغ برتين برنامج شكير. من أول بقى جوكتين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود واد أصحابي من أول بقى جوكتين وحن لي هاي هدي دور كوتاي، هدي عشر كوتاي، هدي مخر كوتاي، هدي عشر كوتاي، هدي صلاة صبح كوتاي. لما انتين من أول بقى جوكتين وحن لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أول جيل أصحابتي ذا سود وهذا من أول بقى جوكتين وحن لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أول بقى جوكتين وحن لي هاي سود وهذا وركي ودم بي إجرو قلها وسيرة ذا إجرو أو ما أنت حلي إيوه وزير كرفافين دولة الصومالي أو سكان حلي وربحنا يعني كذا يدو إلى إلى من أول بقى جوكتين وحن لي سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام، وعليكم السلام. وهي عصبة صودا، وهي عصبة صودا في ذوق الشجرية كورم كبوحية دو إلى إيراد من أول بقى جوكتين. وعليكم السلام. إيرا اللي هذا مقعي لها ترنجر وجوجي معي لي دوتكو حالي لي الله سدح بغل أفرق فضل ممانتون. السلام عليكم، السلام عليكم فرحية، السلام عليكم ليلة من اللي وذكر مركب أمانتين جمع وحين لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أول بقى جوكتين سود وهذا وركي قدام بي وزير البلدان وزير كورفافينتا مدحوين محمد عبد الله فرماجي رئيس الوزراء قدوميها برلمانك او قان كلا قاطي اسلا قلت قرنكي دم بي وربحين ايان كلا يدو الى الى بنام بحيه دي مقالة مقدشي او ضد بضان اي كقيليان عطشنا الناس ودرين من اي بنام بحيه دم بي اي مقالة مقدشي اي كقيب غادن دونان وحواي مالا والمركة تلابا قاد ضد اهلي تكون هذا فرط هذا تكون مركا فرط تكون كان خارج الشين ما إن هذا عميل اسمه سيدو مركا أنا بنام بحية ذيني عميل مع عميل بدنا أي شيء أي شيء معارض كي أو حال الشيء أو سبافو مو قال كي أنا يعني كسر لي عيني أو داي عبتو هاي هذا سجى هدو عبتو هاي هذا كان تبوه استعمال شيء شيء شر سجى هدو استعماله باش كولد هذا كان أنا كل شيء تبوه يشيش استعمال شيء تبو وحلي هذا بهلا يا انت لكن انت اللي قلنا طبك عم انت اللي قلنا حلو لي مسك هذا فري مسك هذا فري اللي بلا اي مسك عيني فرت واحد اي كشه كان يا واحد شيء عن الملك اويس علي بافو ومواد الصوماليات او ظروف تلكاسي جيسي جيكي سنه باش كبو حسيتي اويس علي بافو ان الحرق او صليق لجيو او شليق وكشغيو او هلكاس يوتيوب لو سميه قول لي صليك ما كنتي كرتي واي هو يسأل بافو نينكي عاي ساكا درا هير وحي قارين بريب وشد إيلا ذان فرماج نيكا ساتاقيري وغادي ما حد أنت جزيرة كو كجر هو يسأل بافو وين كان في عم لبدي إن والله هدي اللي راح عاوة دوت انتو يكو جزيرة كجر لبي تونكود هو يسأل بافو جنة إن كور قلي وانا اسكا مساكين هير كاس كمرا يعني عيان مساكين كاس والله وحو يري إلهو فرماج النوسي علي إلهو فرماج النوديس ود عيني وان الهي امسون ايدو دمي كقال الماي انما حنتو افر الى باتك ساعه ساك مركا سوكعدو فرماجا هباري ساك مركا سوكعدو كينيا الحريري ساك مركا سوكعدو امارات ساك مركا سوكعدو لعق يتوني ما رادني بلور كي يسيف عندي لعق تي تونكا بليون اي دولار تونكا بليون بليون قفر بوشيا اي دولار الو غبطي البوركا هذا نعدي وحل اي شيء اني لهاين نمك معارضك وجمع وقف شخصي وصلهين لعقتها سوحا الوضع ضربي وذجر سيد ورك ام كويلي وسلاكيل هيدا نبسوه دي سيدون خرق الصوماليين وعاوة النحر إيري حقير ورمي يسترنين سي هيا وحي شيء وركي هليان ان ما دام تضمنين او العدي اني كجران تضمنين او العدي اني كجران وكميدي هاي عبد الرحمن عبد الشكور حس على غيره عبد الرحمن عبد الشكور حس على غيره شيخ شريف حس الشيخ محاها مجي إيسي نكي محاها مجي شريف استكين محاها نكي كلمة إيسي جندي محاها مجي إيسي شمبلوش انت بقى حلا إيش هيجو وركي إيسي فعلو إيسي
inta todobadaas waxaa la ii sheegay in dadka hadda la hayo oo lacagtaasi ay ku socotay ay ka mid ahaayeen bal warkeega si fiican dhegeyso. Nin soomaaliga ma fahmaya iga dhamo saxiibo. Waxaan rabaa marka fiidooga sheergareeye koramka buuxiya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, madaxweyne waxaa ku dhiman 5 beri, madaxweyne waxaa ku dhiman 4 beri, madaxweyne waxaa ku dhiman 3 beri, madaxweyne waxaa ku dhiman 2 beri, madaxweyne waxaa ku dhiman maalin, madaxweyne waxaa ku dhiman habeen, madaxweyne 4 iyo 12 saacadood ayaa ku dhiman. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo markii la gaaro 12 habeennimo 8 February, madaxweyne waxaa leeyahay ex madaxweynihii hore ayaa leeyahay ogaada. Waa dhammaad saacaddii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maanta saacaddan laga bilaabo maxaa u aqoonsantihiin ex madaxweynihii hore. Soomaaliya ku aruurtay, Soomaaliya ay ku aruurtay xisaab la tiriyo, YouTube-ka lagu shito, Facebook-ka la soo dhigo, maalma la tiriyo, way dhammaadeen. Ninkii cali yar cali ahaa habeen anoo leef ku jira oo wax mooda inaan isku fikirdahayn anoo dhahay farmaajo saacadda oo dhammaatee saacaddan hadda farmaajo saacad iyo bar ayuu hadda madaxweyne new presentiya ilaa saacadda hore waxaa sheegtay inay ka dhammaatee baruurkay dhiis hadda waa cusub yahay madaxweynaha saacaddii bar isaga jooga, madaxweynaha 2 saac u jooga, madaxweynaha 3 saac u jooga, madaxweynaha oored dhowr beri u joogaa dhowr beri ayuu madaxweynaha waa meel 4 beri 4 beri madaxweyne farmaajo waa meel isku dardara xisaabta 4 beri madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynaha dhaarta keliya u dhiman tahay ee kursiga loo sii imaamada. Saacadiyaa ka dhammaaday, maalmihiyaa ka dhammaaday, wax kale mana hadda waxay bilaabeen inay yidhahdaan farmaajo dalka xoogu ku haystaa, farmaajo awoodu isticmaalaya, farmaajo kursiga sharci kuma fadhiyo si u yimaada. Haddii kale waxay dhahdeen okay, waxaan maanta laga bilaabo samaynay guddiga badbaado qaran waaye, oo badbaado qaran yaa ku jira hiblaay kastuumo waaye, oo badbaado qaran yaa ku jira firimbi waaye, oo badbaado qaran yaa ku jira mahasala waaye, oo badbaado qaran yaa ku jira maxaa magaciisa xidig waaye, oo badbaado qaran yaa ku jira kii elaaga digil miriflaha oo sheekh shariif iska daba socday maxaa inika magaciisa taqaaniin, oo badbaado qaran yaa ku jira kii waqooyiga oo mucaaradka, warbibaada qariyaa ku jira xidig waa wariy warintaa waa fiicanyibe ma iyokii tuugada ahaa ee dalka dhacay ee lacagtii dowladdii soomaaliya cunay oo wasiirada ahaa oo bangiga iska la dashay oo ii sheeg maxaa leeyahay lacagtii la waayey oo meel ka baxda la waayey ma nimankii tuugada ahaa iyo dowladda dagaal ku haysaa a waxay bilaabeen inay yidhaahdaan maxaa magaciisii badbaado qaran waayahay badbaado qaran waayahay bal cabaarki bacdi aan sigin. Nimanka mucaaradka madaxweyneyaashii hore nimanka xisbiga mucaaradka shir jaraa'idii qabteen waxay aada usoo dhoweeyeen xildhibaanada la baxay gurmad qaran, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin si dalka loo badbaadin lahaa. Kaal labadiina ma soo cabteen adi baasha waxaa fiican labadiina saaxiibada mid hadduu baasha cabo oo tabcaa noqdo ninka kale saaxiibkiisa noqdo labadiina haddii tabcaa noqdaan wada baashi ka dhargaan laamiga markay marayaan baa wara wada dilay xataa mid hadduu xaara xataa ma oga mogta kale war ma isku hayaan. Waxaa la rabaa saaxiibkaa waa cabtooy waa ka dhargi waa buuxaa baashiya caloosha ka buuxda waxaa la rabaa inaan qaban karto mogta nimankaana xildhibaanada oo baashi soo cabi oo iyada ka dhan wada dhaansan oo waxay ku hadlayaan wax kale aynan aqoonin badbaado qaranay ku leeyihin ma adigii dalka lagaa badbaaday adi badbaado qarana waaye waxay kuwii kale oo jasiir ku jira yihahdee waa soo dhaweynina la faraxsano baashi la cabay ila loo dhacabtooy markuu ku yihahda wadadaana ka baxnaa adoo waxa laga rabaa inaad tirahayd ama marana oo marno baasha hadaa lacabto waxaa leedaho marana labadiina cabtooy waay labadi cabtooy kuwa jasiiro ku jiri xildhibaanada wallaahi oo billahi watalahi nifiyo inuus ku jiri waxaa moodaa inay cooska cunaan arib hiliba ma cunaa islaan waa niman cooska cuna. Waxaan kala yaaba nimankii aniga aan aqaano tuugada ahaa oo dalka badbaadinaya oo aan go-aan ku gaaray inay kuwaan hadday xildhibaan noqdaan aan ku dhinto dalka isi kale inay xildhibaan intay noqdaan sanadkan inaan dalka ku jirin waa u dhibanaa dalka waa ka horeyna kuwii annaga aan iska dhicinayna oo tuugada ahaa oo baarlamaankii 10-aad ku jiray
dalka la gooyey 24 saac madaxweynaha ku dhiganaa ayaa waxay nabadbaadin qarnaana iyo madbaadinaysid adaaba dalka lagaa badbaadinaa. Waxa dhibkan dowladda gaarsiiyey socdiga maaha waay kuwa jasiiro ku jira maxay yidhahde waa soo dhaweynanaa waay sidaa hadana loo joogay ayaa waxay shir jaraa'id qabteen. Marka hore waxay dhahen guddigan waa soo dhaweynaa xildhibaanada waa shir qaami oo badbaado qaran dalka inay badbaadiyaan laysku keeno la tashi waay waa sida inay ka aaminsantihi isinka ilaah badbaadi iska dhaafi xataa inaysan meel ay madaxweyne farmaajo u fadhiisa iman karin meel oo farmaajo fadhiyo hiblaay kostomi ifirtaag imaan salaadi inaysan imaanin waa laga yaaba barlamaanka inuu korka fiirsaan madaxweyne halkaas saaran in saas u fiirsaan ifrin biyeriyan waa laga yaaba laakiin madaxweyne farmaajo kursiga ku fadhiyo isaga ilaahay soo dhameeyay iyo qoraadi inaysan hor fadhiisan madaxweyne kuwaas dambe ma way noqonayaan madaxweyne qashinkaas hor fadhiista nimankii tuugada ahaa oo dalka laga badbaadinayay ayaa waxay dhihin waxaan nahay badbaado qaran waay waxaa shir jaraa'id qabtay darad nimanka mucaaradka sheekh shariif iyo xanshir waxay ku baaqeen in shir degdeg la iskugu yimaado magaalada muqdisho maadaama bullaan ay diiday shirkii garow lagu qabanayay waxay soo dhaweeyeen oo aad u ammaaneen in bullaan ay diido ay kor timaado waay waxay kaloo soo dhaweeyeen nimanka oo maxaa la yihahda xildhibaanada badbaado qaran ayay soo dhaweeyen waxay ku baaqeen marka waa nimankii jasiiro ku jirsa waa qaybta kaloo cabsaneyda waxay ku baaqeen in shir degdeg la isugu yimaado ay isku keenaan nimanka jasiiro ku jira inay dhexdhexaadiyaan maamul goboleeda dalka iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waaye orgeynayso dhiban hadda kahore waxaa la yidhi hadda kaga sheeka waa yaabisid danyar ayaa laba nin oo dhaxal isku haysa noo qayb yiraahdeen inankaana maamada haddaan qalda inankaa isixi doonto sida hadda niyaddii ugu soo dhacday ayaa macquulo waxaan ka codsan inaa fidoga sheergarisiin please waa maasantiin dhammaantiin waa maasantiin fidoga sheergaray koranka buuxiyo waxaa la rabaa waxay inasoo gudbinayn inaad ku raaxaysatiin anaga waxaa rabnaa waxa magaalada ka jira inaan kuusoo gudbiyo waxa magaalada ka jira inaan kuusoo gudbiyo hadda heer waxay gaareen inay ay baalkii madaxweyne guud laawa inay tushiish ku furaan oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee hirshabeelle la yidhahdo mooshinka keen si madaxweynahan loo mashquuliyo uusan farmaajo u taageerin lacag iyo juhdiya geliyeen laakiin guud laa waa ku dhimanaya isinka ilaahay ninkaas inaan loo tegi karin kalsoonida shacab uu haysto iyo taageerada waa ka takhalusaya anii weydiin isaga laftigiisa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka takhalusaya isagoo mooshinka keen hal riduu leeyay anii weydii adag marka waxaan leeyahay waa kulli go-asiini hir shabeelle meel fooda la geyn karo iyo meel la rabo in laysku diro iyo ma ah marka warbixinaa in haya fidoga sheergare waa kuu jeeda walaalkii macaan dhammaantii waxaan leeyahay raalli ahaada maxay dad ma tirin karo hebel salaam waa kaa qaaday maantoona ma rabo marka waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin marka waxaa dhacday marka meesha waaliya ka socda meesha waali anaga haddii ay run iga tahay doctor xabiib dad ku jiraa ku darsan laha haddii haddana la weydiiyey oo la yihaha madaxweyne farmaajo ya ka mas-uula shacabka soomaalida ka mas-uula madaxweyne farmaajo waxaan ka codsanayaa inuu yidhaahdo aniga maanta laga bilaabo shir ma in la gelayo wala warkayga si fiican udhegeysto warkayga si fiican udhegeysto waa in baryaa fidoga sheergaray koramka buuxiye si dadkay u gaareen bikaas waxaan ku iftiiminaya oo waxyaaba badan aad kaa maqan inaad ogaatid waxaan rabaa marka inaan kula wadaago tanki walaalkii macaane tanki dhammaantiin waa maasantiin waxaan rabaa marka inaan qof walba idhaahdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan codsanayaa nimanka ku baaqay shirka magaalada muqdisho inuu ka dhaco horta madaxweyne laba joos haysata joyska waxa kugu soo horeeya hir shabeelle iyo koonfur galbeed waxaa lagaa rabaa inaad mar kale ku baaqdo in shir kale aad cilaamiso maadaama puntland ay diiday waxaa cilaaminaya wasiirka warfaafinta loo dhiibaa isagaa sheegay maantaba isagaa u sheeg maxaa la yidhaahdaa maadaama maamulka puntland marwarkay dhihiso puntland ma deydi karto firi waxaan rabaa inaan inibaro wax yar sharci aniga intii yaraa oo aan dalkan dowladnimada yarta la qabsaday waxaan wax walba ka bartay sharci wax sharciya ogolaanaya iyo waxaan sharciya ogolaanayn madaxweynaheyga allah xafidee maxamed cabdullahi farmaajo xafidahullah ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisa baa dhaaf cimri dheer caafimaadna allah sii oo duceeyo oo jeclah madaxweynaha allah waa jeclah I love you so much madaxweyne waa nin ilaahay aqoon iyo tiyasi garow waxaa firi meeshii caasimadii ugu fiicneed dhuusamareeb labadii shirba ee horta lagu qabtay
labadaba axmedoobi iyo dunyadiisa. Warkayga si fiican u dhegeysta, axmedoobi iyo dani ayaa labadoodu diiday way. Wuxuu yidhi marka maadaama dhuusamareeb ay diideen, bal meelay iyaka leeyihiin gogosha u dhig. Marti weeye iisoo waa magaane iidoo waxayna bertiin waay. Marti weeye iisoor waa magane iidoor micnaheeda soo baro, soo akhriso, nuxurkaas soo ogow. Waxaa loogu talagalay in iyaka maadaama ay diidayaan meel walba, magaalada muqdisho diideen, waxay diideen dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, in markii la yihahdo meeshiina meeshii u dhow ila tegi karo waa garowe, hala tago. Waxaa yeelay garowe ciidamadan dowladdan waa gaalayaan oo mas-uuliyiinta markay tagaya, laakiin axmedoobi askari ciidan oo haramcada waaba dhimanaaba qarax isku xiraaba. Marka madaxweynaha wuxuu fiiriyey meesha maadaama maskaxda ninkaan haysa uu yahay dani inuu gogosha dhigo garow. Horta ree garow ceebay ku tahay, boqorburaan ceebay ku tahay, culimo udiinka ceebay ku tahay, siyaasiyiinta ceebay ku tahay, cid walba oo magac budlan ku tirsata ceebay ku tahay. In madaxweynahoodii uu ku baaqo shir garowe uu shaqsi calooshi aqliga ka galay uudiisa waye. Golaha wasiirada ayuu ka dhaadhiciyey inaan garowe aysan diyaar u ahayn inay marti geliso meel dalka Soomaaliya lagu dhisay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, Puntland waxay si cad u sheegtay inaan Soomaaliya dowladdeeda iyo shacabka Soomaalida dhibaatadeeda aan garowe looga bixin, in lagu jiro maaha. Warkayga si fiican u dhegeysto, fiidiyowgana share garee please. Waxaan rabaa inaan mar walba in xasuusiyo, inuu kugu celceliyo garowe, waxaa degan dad ay dowladnimada ku weyn tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajena taageersan every day every night, telefoon ay soo diraan, waana dhiirigeliyaan. Maanta barnaamijka waana la socdeen, fiidoga shirgareynayeen, waa soo duceynayeen, murugadana la qaybsanayeen. Mar walbana soo dhiirigeliyaan hooyooyinka Puntland, gabdhaha Puntland, wiilasha Puntland. Aada uga mahadcelinay oo isoo wacan gudoomiye, oo maasanta shaqo fiicana mahaysa gudoomiye, halkaas ka wad. Waa garowan waa ka samaynanaa nin adoo kalaa waxniyahaas leh oo Muqdisho ku banaan baxay, waa ka samaynana way. Allahdu beer ku dhiman. Wuxuu yidhi golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isaga keensaday ee madaxtooyada shaaha u karin jiray intuu iskugu yaray, ayuu wuxuu yidhi nimay horhor nabdha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad fanstatic u ah, kubadda Baroonigana yaqaana, kubadda Baroonigana si fiican u yaqaana. Talaa in siiyo, haddaad ila qaadatiinna dalkan waa badbaada, haddaa ila qaadan weysiinna ogaada Puntland waa u dhammaatay, Soomaaliyana dowlad awood laha imaanaya. Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed lacagta ay qaataanay qaadanayaan, hobyoodkeeda laga furay. Baydhabo way leedahay, Koonfur Galbeed way leedahay, Kismaayo way leedahay. Warkayga dhiiso, warkayga si fiican dhiiso. Hirshabeel way leedahay, waxa waaye cid walba tikad iyo garoomadoodii waxoodiyaa dhisanay. Puntland waa baabaasa. Puntland waxay ku nooshahay in maamul goboleedada kale aysan dhismin. Puntland waxay ku nooshahay in dowlad Soomaaliyeed la helin. Puntland waxay ku nooshahay haddii dowlad Soomaaliyeed la helo in Puntland ay baabaaso. Talaa in siinaya, way maqlisiin Soomaa xildhibaanada sharafta leh ee Puntland, way maqlisiin gudoomiyaha baarlamaanka, way maqlisaa Soomaa haa golihii wasiirada aawi xildhibaanada wasiirta. Maanta fadhiista bayaan ka soo saara diida inaan shir garowe ku dhicin. Xildhibaanada qaar ka mid waxay yidhaahdeen madaxweyne arrin aad u adag amay tahay, diiditaanka Puntland aa ku fududaanaysa. Markaasuu yidhi haddii Puntland la yidhaahdo doorashaa lagu qabanaa, ceebay nagu tahay in sidii dhuusamareeb ka dhacdo kale inay ka dhacdo oo qaar ka mid ah xildhibaanada ay anakana diidaan. Kow, haddii aan ogolaano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still remaining president of Somalia another 4 years, ka horta inii sheego
مدحوني محمد عبد الله فرماجو أيام مدحوينها عصب نقوم دهنا أفرت سنة إيسو صعد هدي شل قروا له مركا مربتين فرماجو نصوى نظمي دي ده قروا إن شرك ده إسلام مدحويني محمد عبد الله فرماجو مركي بيان صوصا رين قلبتا حتى والله إذا نبيني شيء والله إرقى سرادية قفل بوحد إنت هم كجر رادية سور رادية قلبتا الشركي قلها وسيرة ده الصعودة وهو قامين إيه رئيس الوزراء روبلي والله إذا نبيني شيء رادية هداد مغشين صوعة إيه ما هذا إلي هدا ويسين تولوك تود والله إذا شركي صوصا سوجره ما مدحين محمد عبد الله فرماج صوع صو شركي قلها وسيرة ده قامين روكي يسيف عونيس واركي يسيبو يل عاقي قبط هلو مدحوين يورم في عانتها معايسة شركي عندو أفر ليساني سيدك دقي وسو يستاني سيدك دقي وسو يستاني رئيس الوزارة شركي وكبحي ما هتقول إذا سيوه دي مدحوينه قطري يقودو بيان بارلوانكو ميان فردية وحالي يري قروي باقة إيسو سارتي إلا عشان إيه طوانك بش يالوغ النيفين وركي يسيف عون ريسي إلا ودام بيني شيك عدد شان إيه طوانك بش يالوغ النيفين موقف كود هات تاقنا دان أما قولها وسيرة ده حكيانو أما برلمانك حكيانو أما عدو البا حكيانو أما إساقة هاد ديدو شان إيه طوانك بش هو كويس تاقسا معنى انتي شان إيه طوانك بش سوو يستاق وركي يسيف عون ريسي مركي شان إيه طوانك بش سوو يستاق لح إيه طوانك بش مدحويني محمد عبد الله فرماجو حمرك الخباء لبعض ما مر قبلك مثل نقد دون إلا أوي هي الشباب اللي يكون فرق البيت تاريخ قبل أيام مركل الجوش اللي واللي حي تونك بيش مدحويني محمد عبد الله فرماجو بيش عالمك يا أفريكان يونيون حد سقط اللاعبين كاس قادم أي أمارين أنا الشيئان still remaining ديفيد سوان وهي إلا أنت اللي جاي لي إلكشن لقد دورني مدحوين عصب برلمان الصومالي مدحوين محمد عبد الله فرماجي still remaining بالوركية سيف عون ريس في ذوق الشهر قري كورم كان بوحي رقع علوسة صوق قري محدين علي إدريسي من نمو درويشي نبضي إن الله حد صوق شهد في ذوق كعه وروحي داف وين لو بقولي لو أتن لو بقولي صدنا يدافع وين إلا ويران وحنا بجرا صدنا دقيقة كبر بشار الشيخ دون هذا نجيده ده كاد يصوت قلم بعمود ده نبضي نقول إنها دواج وسبري لما أنت شرفت لنا وجيده وعي شر دق دقة أو أي جو أنكو قاتين إن شن إيه طبعا كبيشة أنا لو جندي فين السوق بدلان مركز الديدي إن صومالي الويهد كويستاد بيش عالم كنو حي أكتهاي الدني إن أوي هاي نم في النولاء أحمد ومنا دفضو كودا جد واي الله بيارك أول ديما محا صاري مركز وحان ربا وكو جيدا دفك قيمها بضن شرفت له وكو جيدا ورالكي معاني تنكيو دمانتين تنكيو وحان ربا إن aan mar kale in xasuusiyo alaykum assalaam wa rahmatullah war dadkii hadayba soo yaaceenba mar warkeega si faa'iido u geysay dadka haday soo yaaceen laakin fiidiyowga 500 la gaarsiiyay alaykum assalaam wa rahmatullah wa barakatuh amanti dadkii qiimaha badnaa haday soo wada galeen bur war yaa wada share gareey wax aad noqday nolol haddii urta ka soo kaaday bishaar waa ku jeeda hadda waxa muddo noqday nolol urta ka soo kaaday waxaan rabaa marka nabadi nolol walaalkii macani tankii USA waxa dareema walaalkii waa maama santa waxaan rabaa marka in aan inay cadday wallahi inaan bini shigeen waxaan rabaa inay cadayo idda xaq u leh اقرأ لهذا اقرأ لهذا محن روا عدة حقه قوله ما شاء الله وروا اجيه ده اسكناف ندكي هادي صوكي عيني
dadkii hurday oo nabadii nolol hadda bay yimaadeen baa waxa moodaaba in ay kalaftigooda hurda ka soo kacay. Waxaan rabaa inaan inii sheego cidda wax ballamin karto, wallaahi inaan bini sheegin yaa sharci u leh inay wax ballamiyaan, yaa sharci u leh ma maamul goboleedaa sharci u leh, ma madaxweynaha soomaaliya sharci u leh, mise baarlamaanka soomaaliya? Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan inii akhriyo waa maxay sababta mucaaradku u daneynayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu aqoonsadaan madaxweyne sharciga. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxay sababtu mucaaradku u baahan yihiin inaysan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha sharciga? Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan inii sheego waa maxay sababta ay mucaaradku u raadinayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay u aqoonsadaan madaxweyne aan sharci ahayn? Warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidiyogana sheergaray, koramkana buuxiye. Waa maxay sababta ay mucaaradku u daneynayaan? Waa maxay sababta mucaaradku ay u daneynayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu yahay madaxweyne aan sharci ahayn? Oo iyo kala mid yahay. Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa sababta? Ma ogid. Waxay rabaan dalkan inuu gacan shisheeye gacanta u galo. Waxay rabaan in dalkan la qaato. Mar warkeyga dhegeyso. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan in dalkan gacmo shisheeye gacanta loo geliyo. Waxay rabaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhan in la baabi'iyo. Waye Kenya aan u duulno markii wararkii ugu dambeeyey ee aan helayo Kenya, wallaahi waxaa la ii sheegay in Kenya rag ka mid ah musharaxiinta jasiiro ku jira qaar ka mid ah inay juhdi ku bixinayso sidii madaxweyne u noqon lahaayeen. Waxaa la sheegay in bayaanka hadda Kenya ee la timid ay qoreen rag ku jira jasiire, oo loo sheegay in dowladda Kenya la yiraahdo Soomaaliya wax dowlada oo ka jirtaaba yiraahdo ma jirto, dacwadda baddana dib aad u dhigan kartiin oo annada wanyeera ku dirsan kartiin si ninkan meesha looga saaro, meesha caalamkana ma ninka diidi karto, maxaa yeelay Soomaaliya wax sharci kama jiro, law and order wax sharci oo ka jiro ma jirto, madaxweynena kama jiro, madaxweyne la aqoonsan yahay Soomaaliya kama jiro. Mar ka faa'iidaysta dacwadda badda gudbiya waxaad tirahayn Soomaaliya oo aan dacwad la geli lahayn ma hayno. Marka waxaan u cusubnahay maadaama Soomaaliya madaxweyne uusan jirin annakana aanan aqoonsanayn yaan la hadlanaa. Markii Soomaaliya barfiri Kenya anaga hadda aqoonsigeeda iyo la hadalkeeda maxaan aqoonsay anaga? Anaga madaxweyneheena waa noo joogaa, waa noo joogi doonaa. Waxay yiraahdeen beesha caalamka warqad loo qoray oo nimankan mucaaradka ay rabaan inay dalkani dadkan gacanta Kenya u geliyaan ayaa waxay tahay inay maantana ku darsadeen dhul ay yiraahdeen Jubbaland waa qayb ka mid a Kenya. Yes, thank you. War run qaata Soomaaliya ciidankeedii iyo dadkeedii iyo madaxweynahoodii way soo noqonayaan, wayna joogi doonaan, waana ka qoymaynaysiin. Waaigu wallaahi, waaigu billaahi, waaigu tallaahi, nafta baaqa hadday ugu noqoto Kenya way ka qoomeynay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso. Way ka qoomeyn doontaa dhul iyada ee leedahay kuwa eesanta intaan ka soo celino dhul iyada leedahay inaan ku darsano, dhul iyada ee leedahay inaan ku darsano, oo wallaahi oo billaahi tallaahi aad arki doontiin hadduu ilaahay baaqa naftana oga dhigo. Ragaa waxay yiraahdeen Jubbaland qaado, dacwadda baddana wan yar ku darso, maxaa yeelay madaxweyne farmaajo looma aqoonsan. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan maxay u daneynayaan in madaxweyne farmaajo uusan sharci madaxweyne ahayn, in madaxweyne farmaajo aysan aqoonsanayn in maanta dalkii dowladda ay ka jirto? Waxaasoo dhan maxay u daneynayaan hadday Soomaalinimo ku jirto? Ma dhegeystaan? Warkeyga way fahantay. Waxaasoo dhan maxay u daneynayaan una rabaan in
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu kursiga yidhaahdo waa baneey soomaaliya aan wax madaxweyne lahayn waaye. xasan sheekh markii waqtigiisa uu dhammaaday doorashada intii lagu jiray miyuu yidhi qof u sii dhiibta doorashada mise isagaa dhammeen ilaa habeenkii tartanka madaxweyne isagaa ka hadalkay waqtigiisa waa dhammaaday lix bilood ka hor madaxweyne wuxuu ahaa habeenkii doorashadii socotay madaxweyne isaga ahaa cid tiri ma tiidiyo cid ku qabsato maa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maantana dadaa waxay rabaan markay dantooda ka waayeen oo wasiir waayeen oo guryo islaamyada haysta laga qaadeen oo darajooyinkii beenta laga dejiyey ayay waxay rabaan inay dalka iyo dadka qalqalgeliyaan. wallaahi inaan beenii sheegeen maxuu yidhi warkaani usoo celi anfacaabe war soo gaadiga kamerada iska bedelaba muxuu yidhi hotel jaziira caawa qarxiyey warnagood qaraxooda hawo saxan shabaab ma kuwaas aaday shabaab weligood shabaab jasiire aadi maayaan shabaab jasiire aadi maayaan mwaalitiaadi haddii jasiire dad ku jira shabaab ay baabi'iyaan shabaab dowladda ay baabi'iso soomaaliya horey u soconaya soomaaliya horey u soconaya aad maxnuusan tahay aad maxnuusan tahay jasiire dad ku jira haddii shabaab isku qarxiyaan oo la waayo ay dhintaan shabaabna berinto harmacadi iyo gorgor iyo darama baabi'inaya soomaaliya lagueeda ku istaagay shabaab saas ma rabaan shabaab waxay rabaan dalkan in loo gacan qabto in dalkan qabiil dib loogu celiyo in dalkan la kala qaybiyo iyakana ay ku dhex raaxaystaan imaanoo nin isqarxiya mid dila deegaanay qabsadaan ciidamaday weeraraan waa kaas shabaab waxaa u dambaysay ciidamo amison ay weeraraan lix sano ka hor xere amison ay weeraraan lix sano ka hor baabuur amison ay gubaan lix sano ka hor afartii sano madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo u yimi hal ciidan amison laba sanona waa labadii sano ee xashiqa u dambeysay ee khilaafka iyo mucaaradka ahayd lix sano qarax lagu weeraray iyo meeli degeyno la weeraray ma jirto baburkiiga si fiicanis thank you. marka waxaan rabaa inaan ummadda soomaalida u sheego kenya dhulkeena ma qaadan karto, kenya baddeena ma qaadan karto, kenya deegaan aleena ma qaadan karto, maxaa yeelay waxaan haystaa madax, waxaan haystaa ciidan aan maanta ku kalsoonahay. maanta dowladda joogta waa ku kalsoonahay maalkeenna iyo hantideenna iyo nafteenna. maanta dowladda maanta joogta waa mid kalsooni loogu qabo inaysa kenya iyo kuwa lamid ay iswaxba ka qaadeen. ciidamo gorgor iyo dana waa hortaagan iyakana taangiya fadhiyan anaa soo arag wallahi inaan beenii sheegin. waxaan rabaa markaa inaan inii sheego igaraalehada komediyadan fiirinaya waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan rabaa in ka ilmaam sheekadii yaa xaqu leh inay wax ballamiyaan in laysku yimaado cidda ilaamin karta yaa xaqu leh? ma nimanka jasiira xaqu leh? ma nimanka xildhibaanada mucaaradka xaqu leh? ma deni axmedowa xaqu leh? mise maamulada kale xaqu leh? ninka keliya ee xaqu leh ee ilaahay u baneeyey ee dastuuriya waa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. muqdishaa lagu qabanaa madaxweynaha muqdisho inuu ku qabto marka uu leeyahay garowe muqdisho oo wuxuu haystaa madaxtooyada soomaaliya oo amni, madaxtooyada soomaaliya oo amni oo qofka markuu galaya xataa hadda markaan galaya aniga anoo la yaqaanin oo ay xataa baraha bulshada iga yaqaanaan waa lagu baaraa iskaana mare howl badan wa meel amnigeeda iyo ciidan ku filan iyo saraakiil waardiisa oo lagu kalsoon yahay amniga madaxweynaha ayaa jooga. howl weyn oo shirarka lagu qabto oo mar walba madaxtooyada xidhiidaha ayaa yaal oo madaxweynaha u dhow hoyga u degayn waay wa imaada waa mar kale waxaan shir ku baaqay ee dhuusamareebka bacdi maadaama anoo tixgelinaya geedi socodka nabadda dalka inuu akirenda ka baxo waxaan leeyahay mar kale magaalada muqdisho muxuu dhihi wey waxa uu garow la aaday mays weydiisa aqoon iyo cilmi iyo taya ku jirta maxaa yeelay weligaa
marti weeye iyo soor waa magaane iyo dhowr. Qofka markuu marti ku yahay dagaal walba hadduu ku yimaado laba ciidood dagaashi, qof ka mid a gurigani wuxuu u yimid gabadhaan in ka dil toorelin laga geliyey, qofkan gurigani wuxuu u yimid inuu gabadhii isbitaalka la aado, wixii isagaan aan ku bedelayna ama dilayna toorey gelayna miya maye. Qofka mar gurigaaga hadduu yimaado wax walba a qabto waa la tufaa. Markay isi fax unigiis waay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadafka iyo aqoonta iyo cilmiga uu kalaha garowey in shir lagu qabto ayaa waxay ahayd inuusan diidi karin darin in soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto haddii garow layskugu tago, ma diidi karo. Waana looga adkaanaya maxaa yeelay waxaa loo yahay marti, inkastuusa marti waxba aqoon. Hadda ka hor buu tegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, markaasay u tashteen markii adeerkii xaafi meesha laga wadaayay, adeerkii xaafi xaafi iyo axmedoobe saasi markaas waxaa isla socday axmedoobe iyo xaafi oo waqtigoodii dowladda ku dheganay iyo deni oo sidii waagii ah xasan cali kheyre labada dhinac la jiray. Warkeyga si fiican geyso wuxuu marka la go-aamiyey maadaama nimanka fidnada wada oo qaran ka soo horjeeda ay iyaka yihiin in lagu qabto magaalada garoowe, garoowena ay noqoto meeshii soomaaliya hore looga socon lahaa. Waaye buldan waa tashaday, waxay yidhahdeen ninkan waa geemu dheelaya, annaga meel hadda ugu badbaadna mahayn, hal sharciya noo yaal in golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay diidaan. Haddii la waayo ogaada soomaaliya way dhismatay, buldan waa baahneen. Maxaa buldan iyo soomaaliya dhismeeda isku qasay? Buldan dhul soomaaliyeed, dad soomaaliyeed, habraryaashay iyo diyaashay sidiyaashay dumaashayaashay ay meesha dhoobin yihiin. Rurkiga sifa unugiis waxaan rabaa qof walbo idaawanay tankiyo allah hadiisto, maxamed allah hadiisto, farmaajo ilaah noo soo diray maxamed cabdullaahi farmaajo. Waxaan rabaa marka inaan qof walba idhaahdo iyo qof walbo idaawanay inaan idhaahdo garoowe waxay diiday in soomaaliya nabad noqoto. Madaxweynaha soomaaliya hadafku kalaha intaas ahayd, madaxweynaha soomaaliya hadafku u kalaha intaas ahayd in buldan ay tiraahdo waa tanaasulay, waa laga adkaaday, iyo inay tiraahdo may soomaaliya ugu jeeda walaalkay soomaaliya wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ma dhismaso. Hadda buldan waxay diiday soomaaliya in dhismato, maxaa yeelay buldan haddii la tago oo lagu heshiiyo danay dambe iyo kheyra dambe ka maqli maysa. Dowladdana sidaas u dhisme farmaajana afar sano fresh ayuu joogay, dan wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod waaye. Madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo xafidahu llahu waa madaxweynaha keliya xaqa ku taagan, waa madaxweynaha keliya ee bulshada iska naxaya, waa madaxweynaha keliya ee dalkan iyo dadkan in mar kale awalba dadkan mareexaana u talin jiray. Markaa horta ina sheego awalba dadkan mareexaana u talin jiray, allahu naxariistay siyaad bare 20 sano ayuu dalkan maamulay. Aabbahay waa nool yahay, adeerkii waa nool yahay, abtigii waa nool yahay, hooyadii waa nooshay. Marmar ayaa dadka familiga waxay leeyihiin maalin, dadka familiga maalin ayay leeyihiin, maalin waxaa jirta gurigeenna ay cid walba timaado oo qaraabo anna waa laysaystaa, anaa lii weydiiya waxaa warikan warikii muwaadinkii soomaaliyeed ma oo ah si sheekada u wata sheek sheekeynta abti oo laakiin wallahi mida kuu sheega hey abti macaan abti wallaahi aada ugu xumahay anaa dowladaan haysayn hadda arkay taasaa kugu fiicnaan leeda abtiyo wallahi maasha allah saa dowlad u jeceshaa waaye bal abtiyo iiga waran waalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu abtiyo bal xaalada iiga waran abti dadka maxamed siyaad bar xooga ku haystay dadku waa dili jiray waxa la sheegi jiray abti midaa kuu sheegaya hadda dad soo ma taagna farmaajo waa tuug waa qabyaaliist dalkii dibu u dhigay adigii aniganaa ognahay anoo aniga farmaajo ku qabi lahayn waa abtigii aniga anoo farmaajo ku qabi lahayn aad ogtahay weligiinis dowladdiisa an xataa aan ka hadlin ama aan taageerin waxa keliya uu qabtay intaan dhigananaa sheekh shariif iyo xanshiiq waxoodan soo qaadananaa labadoodan isku darannaa waa isla miisaamanaa iyo isaga miisaankiisa saarana labadooda hase sheekh shariif sheekh axmed
حقبت كيسي وحو صاغبتي ميس كان ميس كان لسارة هذا مدحوني حش شيخ شريف شيخ عميد وحو قبتي ميس كان لسارة مدحوني محمد عبد الله فرماجي أنا ميس كان لسارة لبدو دي أسكون ميس سامة هي مدحوني محمد عبد الله فرماجي أبتو ميس سامة النبي وي السجع تري مك شيخ شريف سان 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 وي أبتي حش شيخ حش شيخ سان حش الشيخ سيدان سيدان قبيني كذا دميستر أتبعوا إيش كذا هذا حس شيخ حس قبيني كذا دميستر أتبعوا قبي قول له مرة أفرق ويال قول له خذن كويال بدأ عبد العزيز كويال بتكارن كويال بتشبش كويال أتبع قبي هذا ميا واقف وحاول كلاه قبطان ويل لكن إني ساس كور أغمين أو دلك مسلم ماسو كي أوين وكجر وهذا وقت أبتي محمد عبد الله فرماجو أنا هنا سيدا أطاير تا أطاير لكن عن كل شيء ما شاس أوجد على عشاء تين كم صباح وركي سيف عندوس ما شارت كصبي وحتينا كم صباح إلهي مو قلت لقيل سيداس أي يكنا والله بالله أطلع ويهين وير إن أي صندل كان نبي أقرب لبيا طبعا كان الجزيرة كجيرة محمد عبد الله فرماجي حتى كل مين سلمه نكاو حيل وانين انسان عيدن كم شاركيس شغاله دولد مسجد دلموينك قف والباء ما انت عبشة مجد سي مدحوين فرماجو وين عبشة وايرات سي مدحوين فرماجو ويم دلكي يددكي واتوسي حرام مركينا نيشاق مرة وادي مرسد حدين كو اعلي مدحوين محمد عبد الله فرماجو وقيس إلهي نصدري مدحوين محمد عبد الله فرماجو وأهليي ذل كان إله أصدري محمد عبد الله فرماجو ومحمد ذل كانوا إله أصدري محمد عبد الله فرماجو وأهليي شعبك الصومالي أصبح ذوين محمد عبد الله فرماجو وجيسي كده يشمل محمد عبد الله فرماجو مصباص ميخان إيه ميخان نجعليس ميخان إن قبيل ميخان وانين الصومالي بدو كوينتا أنا جمر خاتي ما أنت أغرب إذ يهر تاجر مجرد والله وبالله يدي أمين ودي أمين سيد رقم ودك يوكي يردقن ومريحان وريد دينية وكو يلو يسد يأفر يقبر يقبر كار هذا هو أفر نين إلا وقبل حمري يمادين وريد دين هبلي هبلي اسكو مقالان مدح توي ذي مادين حلال أيوة حير الرهادين أيين رك كلا قرابة إيه كمان شغلة نص دوي سلكيلة مدحوينا هنلوب جي مدحوينا هنلفر إستان مدحوينا وحير الرهادين صومالي قبيلة وحبو قيشتا أنا كهدان ناهي رهد ديني قربها كاغن نمت وكو تاغير جرني وحان ربنا هلكان لحدينان لبضان قبلو دي أفرتينان وحان ربنا لماذا حاسب برتي لكن حاسب برتي وصغرتنا دي مدعينا وكده جيستي مركي لما ينوير هرتو وما سنتين انا هرتو بالدلكي نيت مادين ودلكي ني قاد ضدك مقاردي جوغة قاد حوشكتين والله وبالله طلع وريدين حتى انا مريحان انا اقول ما مدع دي ريح حسن اي ري محمد ما لبضو ما ريح حسن اي ري محمد انك ايسي حمد ريح حسن اي ري محمد يمحوها لمن كان رائد ما الله انت ام بلا حوجه صبرت مرور كيس في عنقيس لحدو دي ريد ديني هاي واي وما سنتين يري غير الله نسيو يري كرسيان مريحان مري والله هنا البيش كن برمي هم جوا كرسيان صومالي عسكري انت نان مريحان هذا حل انسي او صومالي ذكر waxaan ka codsanayaa sidaanad maanta xil ku haysiin qurba joogta keena dhaqaale dalka geliya isxilqaam ka qayb qaata dalka intaad joogtiin lacagtiina bixiya soogada baashi isheeg maxaa la yiraahdaa rinji laamiyada mariya ubax abuura maalin ka qayb qaata dhismaha dalka dalka la simantiin meeshaan wax xila
oo aan ina siinayo ma jirto, waana maasantii aniga madaxweyne qaran igu imaada way waxay soo noqdeen anoo xaggi jiray. maalin maalmaha ka mid ah marka uu ii yaray saddex marka reer diini ahayn waxaan maqan marka hal nin iyo laba gabdhood, gabdhaha marka ma aqaan iyo halninkaas, saddexdaa nin waa kala aqaanaa, labo islaadana midna korka iskana aqaan. meelaan fadhiisanay waa shaahi iifshoween kafay iishoween waxay yidhahdeen inay xamaraa tagtay, mar kale xamaraa tagtay, mar kale xamaraa tagtay. intaas waa hawsha waddo sadaqada dadka guryaha u dhisi caawinaadda dhiirigelinta intaba nin fiicanaad carar aan maanta labadeenaa nin soo nama taqaanin labadaan horta aniga waa itaqaana ninkaan aan ku baro waa mareexaan reer diini hebel hebelaal lahaa waaye. marka mareexaanka dhaafa irii ninkaan caadi ii bar adaada nimankan waxaa dhihi rabtaa ninkan waa hebelgiid ma igu bari rabtaa maya waa laga fiicay ninkaan ismaaciilaa lahaa caadi ii bar nigadaa qabiilka maya waa iska waxaan rabaa inaan kaala hadalnaa rabaa inaan kuu sheegno saasan qabiilkiisa kugu sheegay waana reer diini farmaajo adeerkiisa labaadaba waaye. aniga waxaan kula talaynaynaa nin fiicanaa tahay talaan ku siinanaa qaranka u shaqaysaa dalka u shaqaysaa, laakiin waxaan kaa codsananaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo annakaa ka dhalanay annakaa reer diiniya aniga aabahay iyo isaga habeeni kala tirsadaan ninkaana sidoo kale ninkaasna adar labaad saddexaad camalba waaye haddaan ka nimid oo kuwaan sawiradii madaxweyne aan soo galnay qurigiisa muu jeedidu ahaa. anaga waxaan soo aragnay ninkaan muse madaxweyne soomaali ahayn, waxaan soo aragnay inuu madaxweyne qabiil yahay oo uu rabo inuu reer diini anagoo reer diiniya annaga markaa u tagnay xilal waa heli karin waa ka dhegeysanaa anaga wallahi waxaan u tagnay soomaalinimo haddaan maanta anaga xilalkaas qaataalin sarakiil xataalini magacaaba anaga meeshan caruur anoo joogta shaqan ku haysana waad ogtahay ninkaan waa ganacsade marka maxaa la yidhaahdaa niyow ninkaan taageeradiisa iska dhaaf annakoo reer diiniyaan ka soo quusanay moorta madaxtooyada moogta inta reer diini ka shaqaysa moogta in waa dhegeys nin waxaa yala horta niman wax ii sheegayan horta waa fiicantii niman wax ii sheegayan oo ogtihin niman xoogaa cadiifad ka muuqataan waa ii muuqatay sababtoo wadada hadda waxay ku tusiin codadkiina marka aan dhegeysto xoogaa yar wax ka muuqata in niman xoogaa madaxweynaha dhinacooda ama heeb qabiil isku haysta ama waxay ka rabeen ka waayey beel ahaan reer diini markii hoos loo dhigo dhux xujuf dhexdiina maya ani madaxweynaha maxaa naga dhexeen reer diini anaba reer baas amaasintiina irin iyo aniga qarankii dalka u shaqeeya farmaajana kursiga inta kuj fadhiyo waa taageeraa wax kale ma ii haysin maya waa maasan tahay sa anaga uusoo quusanay oo quusan darta waaye waxaa arkay nin mareexaana laakiin reer diini ma ahayn waa arkay nin waxaa yirin mareexaanka magaaladan degan farmaajo mawla tusi kare maxaa waaya markaasi yaa arag markaasaa ilbile iyo axmed iyo uu qasla wani kama taqaanid waaye gudoomiye ma kuu sheekeyn kare lambarkiiga qoro jimcada waana khamiis jimcada isku imaan isla qadeyna anaa sheeg ku haya qoraallo uu iisoo diray mid ka mid a qutsaa yiri ilaa dambeen bii sheega nimankaa markii farmaajo la tolo xamar ay tageen maali meesha reer diini wala iskaga tagen ana reer diini maa yihin wallaahi oo nimanka maxay ku yidhahdeen may nimanaa ii sheegay xoogaa nimankan madaxweynaha aniga waxay dheheen madaxweynaha taageeradiisa iskadhaaf camal wax saasay dheheen ruuxu yar iyako lix oo laba gabdhood ay ku jirto ayaa madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo lala kulan siiyey la kulmay markaas waxay dheheen lixdeena xilalaa rabnaa markaasu yihi meeshan soomaaliya iskale reer diini male reer diini kursigooda ana haye waa maasantiina iska tagay oo nimanku ilan saasay madaxweynaha ay ku ceynayeen wallaahi oo billahi watallahi qof bini aadan aan ogeyn magaalada ma jirto mareexaan iska dhaafe ogaadeenka magaalada jooga wey marka ninkaa nin qabiil inuusan ahayn nin oo nin jeclaysi inuusan ahayn cabdiraxmaan cabdishakuur fiiri cabdiraxmaan cabdishakuur sonina taqaanid maa horaan kugu sheegay aniga ninkaas imaadaraanahay haddii la yidhaahdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kursigu weyna nimanka jasiiro ku jira intay iskugu yaaraan yir cabdiraxmaan cabdishakuur intasoo fadhiisa iyow rama aniga waa itaqaanaa saaxiibkii xasan calikheyre niyo warsa iscafino waxaan kugu yeeran ari kaloo muhiima ninkaan waa taqaanaa sheekh shariif sheekh xamed soo dhowow oday indhahu taagaa cabdiraxmaan cabdishakuur nimankaa maxay ka rabaan maxay ku dhihi rabaan niyo noo kala wadi bay ku dhihi rabaan may niyo talan kugu haynaa farmaajo adiga la kugu daynanaa waaye isaga waan jeceliya farmaajo lagugu daynaa dii layira waaye waxaan kaa rabnaa farmaajo kursiga hadduu yihahdo waa ka tegaa cabdiraxmaan cabdishakuur mays dilay
oo kursiga uu ka tegayaa ugu leeyahy haa wallahi waa isdilaa si ay kuwa saaxiibadiisa u helaan baruurkayga si fiican unugeysa isdil farmaajo kursi ka tegay cabdiraxmaan cabdishakuur adii la yahay waa ugu leeyahy waa isdilaa oo la xaqiijina ayaa wuxuu yidhi su-aal intii la weydiiyaa la yidhi cabdiraxmaan qofka mucaarad sidaa ugu tahay kulli waxa aad ku dhaleelaysidoo dhan qaar ka mid a laga yaabaa in ay positive yihiin waxaan kaa codsanayaa inaad noo sheegto in isheeg maxaa la yidhaahdaa warkayga si fiican udhigeyso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xakii ka tilmaami lahayd horta wuxuu yidhi ninkan wallaahi waa meesha kuu sheegay waa meesha hadda reer diini aan hadda kaaga sheekeynay ninaan qabiil aqoonin ninaan xilal jeclaysi iyo dad xilal siisu aqoonin qabiilistan inaan aqoonin musuqmaasuqna inaan aqoonin nin inuu soomaali yahay aaminsan inuu qaranka u wada sameeyahay aaminsan madaxweyne soomaalida inuu yahay aaminsan bal warkeyga si fiican udhegeyso warkeyga si fiican udhegeyso maxaa cabdiraxmaan cabdishakuurow ninkan intaasoo nin maxaa ku ammaani kartaa cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu yidhi ilan shigadan ku wada waaye horta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin muslim qofka hadduu muslim qof ku tilmaamo waa qof diintiisa iyo aqoontiisa ay dhammaystiran tahay horta wuxuu yidhi maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin muslim horta ugu tegi maysu yihi musumaas wax la yidhi iyadoo maqal iyo muuqaala kuwaaya isagoo hadlay meeshaan igu jirtaa waa ii keedsanta wuxuu yidhi horta farmaajo waa nin xalaal lagu dhalay tugnimo ugu imaan maysa nin he xalaal lagu dhalay oo muslim waayo tugnimo ugu imaan maysa waaye maxaa kale hanti inuu meeshaan ka tabcado maxaa kale inuu guryo iyo waxaasiyo gato maxaa kale ma loogu imaan karo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wax istaba marin musuqmaasuq iyo hanti la boodo ma ugu imaanaysa cabdiraxmaan cabdishakuur ha dhahay weliyii waaba yaabo kuwii jasiiro waali cabdiraxmaan se uduubasa adi muuqaal noocaas in adigu aba kaa shakina wa camalno farmaajo inaad tiraahid meel uu ka ammaanan yahay ma jirto farmaajo xataa muslimadiisa shay waxaa ku jirta saas inaad tiraahdee muqaal adi ma xanuunsan tahay min tilmaata maya deed qofka markii ilaahay laga cabsoonayo war adiga ilaahay cabsoonta nodegni ma adi cabdiraxmaan cabdishakuur adiga hadda farmaajaa nagu soo kicinaysaa ya wara waalataa wara wax sabarda maya laga maqan ana waxaan kaasi wa inaad tiraahdee farmaajo xataa islaamnimadiisa shakiga ku jirta iska daa inaan ammaanay ya ma shakaasa noola timidaa cabdiraxmaan cabdishakuur xaguu marka idaacadaha muu tegaa uu leeyahy warkii aan sheego waxba kama jiro ma dhihi karo ja oredi geerkan waa galay rurkii si fiican udhigeyso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xamar anaa jooga i weydiiye maanta waxaan la kulmay intaasoo 1000 oo qofood oo haweena kuwa bajaajo saarnaa oo ka soo degay wallaahi wa billaahi oo tallaahi codka waad arkaysiin maamada leeyahay loo dhiiba loo dhiiba oo wiilka tare mmo microfonka isku dhijinaya hal saac aan anaga xataa gadaal jiko siinaya war maamada way baxaysii bajaaj ka soo degteen maamadaas bal arka inta da ay jirto jalbaa madow wadataa waa facebookan soo dhigi doonaa iyo youtubeka hadduu ilaah yidhahdo bal maamadaas dhegeysta bajaajkay u socoto meel u socoto iska fasaxday barnaamixa usoo degtay markuu banaanbixi dhamaadaan waxaa yidhi hooyo meelaa u socotay banaanbixiyaa nooga degtay maasanta kaa hooyo waxay tiri mahadcelin unbahan aniga haddaa arko dhalinyaro dalkooda daafacanaya waa inaan garab siiyo maanta dalkeenna wuxuu u baahan yahay daafac in la daafac waa maasanta madaxweyne farmaajo allaha deysto qof walba wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin insaana waa nin muslina waa nin xalaal lagu dhalay waa nin ilaahay rasuulkiisa yaqaana waa ninaan musuqmaasuq aqoonin horta ninaan musuqmaasuq aqoonin oo tuuga oo iisheeg maxaa la yidhaahdaa wax walba dhacay ma laga yeelayo ninkan waa muslim warkeyga si fiican udhegeyso warkeyga si fiican udhegeyso bal warkeyga si fiican udhegeyso madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo magaaladan muqdisho maalintii la doortay ilaa nowdan hadda waxaan kaala soo hadlaya magaalada muqdisho xaafadda degmada warta nabadda ayaan kaaga soo hadlaya kaagana soo tabinaya xaafadda degmada warta nabadda oo aan ku dhashay kunan barbaaray hadda aan joogo ayaan kaaga soo tabinaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo shacabka gobolka banaadir waxay u haystaan ninkan in ilaahay usoo diray nin u yimidba inuusan ahayn xag ilaahay ka yimid soomaalinimadu ay ku weyn tahay madaxweyne soomaaliyeed ah
إلهي نقص صوت داهي لكن وقت إلهي نقول تلا قلي ما أنت أهل مدحوين فرماجو وقولي سنة وأنا قولي سندونة مدحوين فرماجو كرسي قام وكرسي رمي وصيف فرن دونة وأنا صيف فرن دونة ما حيري قفك إلهي ويدتك يسعدو عيانا كرسك فرنين والله إن بيني شيء ما أنت ما مهل سوحي تري فرماجو إلهي كرسي كياني إلهي أنا كرسي أدي ذكرى إلهي كرسي أكو عليك لكن وحا أوقف تلا مقر حقيرك فيني مدعويني محمد عبد الله فرماج كرسي وكي قديس كرسي أنا ألا كفديسي هدو أقرن يعني وكسي فدنا هدو سأقرن لقفك على المفديسين لكن وحي تري إلا قري وحا أوقف تلا معقول ما مدعويني محمد عبد الله فرماج مشارك إذن كوبحشي شغالها العتو ذبحي السجا برلمان كرتيس كيري سان أني ميد مشارك الدولة دم باغن إذا كمشارك هذا ما باغن شغالها الدولة دم باغن وحاصل نوح نو ما إني يا برلمان كتمنا بروركي يسيف عنديس مصم ماسو كو جزيرة كو جرح توأوي كو جزيرة نكو ملك على وين يشك هد هدي لي حس على غيره بنام كو صباح فرماجو حقو أنا لو جاري كرسي على إنه كتبه أذكرنا إيش أسأل على غيره عليه أيش بشيلة والدتنا ما أشي قدر سئلت ما دعني قا ورقف كم إذا إنك إسكال الصباح إزدل أنا إزدل ماي ولقي سفر ما جاء جوا الدور عبد الرحمن عبد الشكور وأنك كلي أمي لك عرض إيه دليل راف فر ما جاء كرسي كنت قاعد دمو أنت اللي وقل كلي هل كان اللي قدو ما تغنى واحد أقيه إنه نكان مصيح محمد عبد الله فرماجو هو مصلي إلى القرقر مدحو كف كاسينا واوي مين ربو إسكاديس العقتي دولة دو مين إسكاديه مصماس وكتري كي دولة دو مصماس وعنا يقبتي كي العيون ودعو وقوتها القلو دي أوحي إلهي هرتي سوحو كل أرتي إن مشاركي سو دادك مساكين تاسيني حقوق دا قفك حمالي إنتو إيد داينا وإيد كيساسي بالوركي سيفي عونيس وحن لنا الله كحفظه مدحوين وكود عيني أذوق الله كغبط مدحوين وكود عيني شعبك كل جري وهذا يسطها إلي قاس ما أنت بورك إيقبها هيين لقبوا في يكن ما جوا الله مدحوين وهذا يسطها كرسوني شعب مدحويني وهذا يسطها كرسوني شعب وحاصل شعب وأبنان بحي مدحوين محمد عبد الله فرماج ولقد معك ولقد معك ويجعلين المدحوين هذي هاي يكو قبلها قرحة بضني وذي بيه جديقة جعلان لها ما انت اني مدحوين هذي لك كل ما ويقو والله ويقو بالله ويقو طلع وركي يسيف عون ليس ومسلم حلال لغو دلي دل كي سجعل قرن كي سجعل مروى البناء عدوة كغبت شباب يكين كغبت نمك الجزيرة كجيرة محيو هل وين بيانكي كين صوصات كينيا مدحوينها الربان صوماليا والله بالله طلع وحكوجرة جزيرة واللؤية جزيرة وكجرة حسن على غيره يا شيخ شريف يا شريف استكين مرة بعد نكو على حسن على غيره شيخ شريف شريف استكين سد هذا سوى سد هذا كيني وعلى مثل لكن متكفاف ريد كاملهم متكفاف ريد كاملهم نوكا كلمة لها كلمة وريقية كين يوى عنا قبتي كين يوى كدوسي كين عباد كذا بحث شعب كي قبل كي قدنا برواقي كنولي بروار كي سيفي عون ليس وحان لينا مدحوين الله كو حفظ مدحوين عدو الله كاغبط كين يمارد مدحوين الله كارك وحاذا يستطع كل سوني شعب وحاذا يستطع كل سوني شعب هذا أفرت صنع إصاص عطا شعبك جوا الكبنات روحي كويل هذا مدح وين مركل إنه جاهم أفرت صنع إصاص عطا شعبك جوا الكبنات روحي كويل هذا مدح وين مركل إنه جاهم مدح ويني وهذا يستأكل سوني الشعب وإريدي ما أنت بنا بحيد عن كده حلو والله أفرت صنع إصاص عطا مدح ويني وهذا يستأكل شعب كجعل بروحي ليس مدح ويني وهذا يستأكل سوني الشعب وهواي
إراه أن مرنا اللي هي ممكن مدحوين يقول يسو مدحوين عقوبة نام بحنا وكنت هاجرنا حفلة دم كنت هاجرنا مال والبقى جبتي وحلاي مدحوين يقول يستا شعب كسومالي ده يقول يستان مال والبقى جبتي ها يقول يستان هوي ذا بنت كوس وما صدق هوي أنا كنا لنا أمالينا أبها أو حكاد الكو إشباروك وذجري هاي هاي ملي نو هاي ذا وصل هاي ون ريا هذا هو حماه مرك وحيني شجع دو إلهي هذا وقول السنة إنها مرة بعد مرس الدحات شعب كالصومالي مدعويني نكون كرسون هذا نك كان ما أنت حلك جديد في بوري كتكتي أيو تجله صومالي حنو شجع أنا مدعويني محمد عبد الله فرماجة ما أنت تشت حلك وين كذي لكن مدعويني وحك تجوي وعني مدعويني وحك تجوي وعني محيّري دولد ما أرك سكول ما أرك جرون ما أرك لامي أروح بدل ما أرك لامي أنكر راح يستمع أرك مجالا أنكر راح يستمع أرك جرون ما أنكر راح يستمع أرك ديار الصومالي دان ريع ما أرك ديار دي إيران إيرك ما أرك إيدن كي يهودي ودولتو الصماني ما أرك وحقو جرون واي إنو كتغو أنا كميد سكالاب جيل كسي كوري مستقبل كودي إنو ما أنتر نغتغو وحو قرن وهي إنو يرادو بالشدي الصوماليات إحل كان إيد إيبتك والله وبالله وطلعين كتغي مدحوين وما سنتا مدحوين وكاق ماهد إلنا أفرت صنع إيصو صعط أضا إحل كانوا قاميني قرب بوحدهم كسينانا وكو بنام بحنا وحان ربعين الشعب كي داوني أشهر مقدشو بنام بحما لو وقبك لا عنيهين قفر بإنتاسي وقال بنام بحا عنيهين مقدشو ما لو وقبك والله وبالله وطلع نعم بحري لامي كان كره لامي دب كان كره وصعنا ما لحنا لامي انتي اللي استاجو دور ككاران عمال انتي صور لي شسوقات قال لي عبارك بعد العيد انا نجي بدنا نصور انا عيدك ما يصور حرم عدك شيء انا هي مادة حرم عدك هذا شيء انا هي مادة اذا ماذا امني اقول لك بنادنا شيء انا هي مادة هذا انا مقدش كوك هذه مقدش انا كتلية اذا انا يعني كوبنا بيحكي تمره إذا أنا جانو بنام بحكو أبى أقولك رتمرك وحن أقيمد إن المدحويني هي جرب سيو وأن أود بوحدة أن أنكو عاوي مدحويني وحاسستها أفرت سنة صوص أنت وحاسستها الشعب كشعل مدحويني وحاسستها كرسون شعب مدحويني وحاسستها كرسون شعب هني يجري ما أنت باور فولات بنام بحكي لنا أبى أقول لنا حفلتك الأولين والوجود تاجر يعني أبى أقول لنا براه بلشاد الله قرص عنايو مدح وين مركلي إن شاء الله دو إلى هذا كولا كول جيننا وحط هاي مواد إنك كلية وحواي فرماجو ومدح وين حط لين يرد فرماجو ومدح وين حط لين يرد شو روا مع سنت هلا تاجرو قرب هلا سي هلا قوي قدوم ياه قد فرماجو وما سنت عن ربا إن المرة اللي بعد مرسى تحدي نكون عليو عباس إن أسكك يداو توجع علي لكن هو يعيا دالة ما هذا دار على سو يبلوني من كتر السفر يا صوته إن داوتي أنا شرف إيتها إن نجسيت كم دي ذا أصغرته إن أركو شرف إيتها لكن هو يعي قبيل في الجد وحنقود درا أو ترسفر خوسة مني رك صاحب هذا وكوبان أو هو يد سير كذا عينه سال ما أنتن كم دي ذا كورس مركز أصلا كل شيء iska ka daaw sharaf ee tahay marka waxaan rabaa qof walba i daawani ina iraado loo duceeyo loo duceeyo wuxuu nooga baahan yahay garab wuxuu nooga baahan yahay ii sheeg maxaa yiraahdaa garab istaag farmaajo waa madaxweynaha shacab farmaajo waa madaxweynaha agoonta farmaajo waa madaxweynaha indholayaasha farmaajo waa madaxweynaha dadka curyaaminta waxaan leeyahay madaxweynaha allah ku sharaf madaxweyne guuleyso shacabka soomaalida ku garab istaagaya هيري يا خالد كو قرب استاجنا وحن كو عاوينا نا باورفول أود باورفول أود باورفول هادو إلهي نفط باغ كده وحن كو استاجنا الباب كم تحتويد الباب كم تحتويد هادو إلهي ذا أنا بحيل وو تاجر يا صعني كي ما أنت واع عرقتين بشان جودي هذا مت كله حفلة كله أنت هوا مدعوين محمد عبد الله فرماج وصار نغني مجال هذا أنا ينوشين حمر أنا كنوشين أنا ربع إن أنا دكتور سوماليات وشيء إن ماشان
كاران ولا بدك خلص عني ما مشان كاران ولا بدك خلص عني ما تو عاصمة دي ومد الصومالية انا يا منى لصين وكا سلامي كان وكا ان حان ربا دفك الصوبة نام بحي وكواس هدي ادو كل يريهين انا جاني لبديين هدي ادو كل يريهين انا جاني لبديين ما هسدح دولار ما هلح دولار ما هل دولار ما يا بورك وتي هل دولار يا بورك مدحوينها وتي سدح دولار اسكرك ان واردينا هنا لح دولار ما مشان والله ما وقال يرو اسكو اسكو لقامي وقال يرو قريه دوغ صوتك اني مدحوينها امو جيان كرسوني شعب وودنا وانا وزي دونا وودنا وانا وزي دونا حين كوكو بشارينا يا in banaan baxyada magaalada muqdisho la wadi doono madaxweynahana garab siin doono inta aan muqdisho joogo yaa laygu ciidin haddaan tago waxaa yeelay magaalada xataa cilisay u baahan tahay magaalada cid igu cilisay xataa u baahan tahay laakiin inta aan joogo waxaan u istaagayaa inaan madaxweynaha daacadda isaanka muslimka xalasha xaqa ku taagan shacabka soomaaliyeed ay jecel yihiin inaan garab siino waana garab siin doonaa وباسطه تنكي بس كلا فو حبا قداها كشدني وقو جدا قرقر واي والله قدو ميكاس قدا هيقو يما دكولا لفان كشدا بس كلا فو واس كم مساكين مركي إن شاء الله دو إلهي رادو وقولي سنة وانا قولي سنة دونا شعب كالصومالي دو حان لاي هاي وحدي 60 فرصد حضي إني بلافتو إيسو سنة غنين والله عروب تالا قدنا والله عروب تالا بوبع والله شعب كالعب madax weyni na hogaami markale hanaga tegin tuugada hanooga dhex tegin waa tegi laa iyna adna fadhi labadooda iyo kaa tegay labadiina iyo kaa fud iyo kaa tegay madaxweyne noo joog waa in salaamayaa fifa markale madaxweyne farmaajo insha allah hadduu ilaah yiraahdo kuulaa inay rajeynayaa markale insha allah hadduu ilaah yiraahdo fadlan waa ujeedaa tankii ha gorgor waa warta waa la taadi ciidankii dhan oo xuduudka kenya kulli taleefanada facebook haystaan marka insha allah guula inay rajeynaya khayr badan baa inay rajeynaya insha allah hadduu ilaahay ka seexda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu haystaa shacab ku kalsoon ayuu haystaa iyaka daafacay iyaka garustaagi doona banaan bixii aan ka bilownay maanta iskool boluusiyo waxaan ku tagnay socod sayidka halkaasaa markii dambe kusoo gabgabeynay laakiin cid bini aadan naga hortimid waxa gabdhaha bajaa saaran kasoo degay waxa weela bajaa saarana oo kasoo degay waxa shacabka laamiga istaagayna soo raacay waxaa moodaa dadku inay farmaajaba ku haystaan waxaan la kulmay maamo kamid a maamooyinka banaanka markay bilaabeen i weydiiyey inaan tiimka kusoo daro la markii iga qortay ayaa waxay i tiri leefan ku jira adigoo maas warkeyga si fiican u dhegeyso waxaan rabaa inaan in la wadaago waxay tiri waa mahadsan tahay waxay tiri niyow aniga haddaan barnaamijiina arkay farmaajaan wallahi iska jecelahay ku qabyil maahi dalkan isaga anfacaya maxaad ku doorataa er dhowr mala su-aalo weydii waxay tiri niyow amni anaysanaa dalkan dadka waa la dhici jiray xataa tuugaha habeenka telefona dadka dhici jirtay dadka waa la iska dili jiray kuwa laamiyada jaagan xataa dadka dili jiray wax badanaa la bedelay meeshii meeshaan laga keena gudoomiye ma malayn kartid maanta waxaan kuwa caddaynayaa amniga gobolka banaadir boqolkiiba boqol inuu seef yahay mobeelkan weyn ee aan wato gurigan uga soo tegi jiray nici la walaashee soo qaadi jiray maantana laptop weyn aan wataa jiray laamiga ku dhex maraya waxaan ku jeclaa waa intaas
إلهي هنو ديستو إلهي يا أسعلي وخف والبو أو الصومالي آد عرقت يقول لي في نادي سيسي كون في مهلية صاحبه بنام بحا يا لي غريب دات كوا إسكي جعليهم وانين إلهي صدري ولي أمري إلهي أو صدري قفك مركا أو بلشدي سي أروية وحبضنو أياد أياد قولي سنين مركا مدحوين وحان لين هاي إلهي عمري قاك هديري ودعيني مدحويني عرورت هذه حاسكا قال لها كوديست مدحويني إلهي وحان كاك بريها طوان السنة وصو صعد كينو قاملها إلهي نو كاديب طوان السنة وصو صعد سيدي جيلك الصومالي المستقبل كودو وقت كان لها سيدي إلماها يرك هاد كري أما قالين يرادة سيدي السنة إتدو سنة كو صعد مدحويني طوان السنة مركي لو شايفو كل قد واقلن جبين كل قد واقلن جبين إلهو نوديس إلهو مركل نسعلي إلهو عدو كغب إلهو قوة شرطة نلم ديجي كينيو وحوشيك شيغين إلهي نايغبط لكن كينيو حان لاي واكا قوم ميني واكا قوم ميني دو إلهي لاد قولا إني رجينيا غير بدن با إني رجينيا مركل مدحوين فرماجو إن شاء الله دو إلهي لاد هدادي وعو سبتاش هدادي وعو سبتاش مركل مرسد حالي يوتوكا ما شكرو سارين سبسكراب سارك مرل كفر لك نسا دو إلهي لاد ونبدي إن الله إسكالي سار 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 إلا هذا واحد ساري معرك واحد ساري معرك شو أنفيري تانك يو إلا دور غفوضة ساري وما سنتين وما سنتين مروا بالله في كل الصعود إن شاء الله دو إلا إرادو شن إيه طوان كبشا أحمد الدني ما لقى نيفني شن إيه طوان كبعدي ما دحوينا أسا جوز كسكالة بلان كلا على سمينة معارض كي أحمد الدني وكسود وين وكا أقول لها حمر هالي يماد ما ذا عادية مسير كشغين كلا madaxweynaha koonfurka galbeed ka dhigana hibshe weel ka dhigana duuro maada diidi kara insha allah hadduu ilaahay waan rajaynayaa inay noqon doonto hirshe weel ama koonfur galbeed hadduu ilaahay yiraahdo wuulaa inay rajaynayaa isu waxaan rabaa war ninkan fiilnaan jooga muxuu ka rabaa جمال نور ما غنى عبد الله عبد الله وادي انا لو غدا كلام ماشي قرقري انا اقول وين سلام يا وما سنت ميا و ميا سدح بريال دي سدح بريال دي شنو يتوان كولا شنو يتوان الشرك الاعلامي سدح بريال السوق مركي دمات مدعوينه جو ان كرا و ولا تشت اوريد رئيس الوزراء يقدم يا برلمان كي مدعوينه ما انت واشرين وين كتشتن جو انكي حق سو سارين وحن كسوغنا مدعوينه انه ميل كلا اعلاميه دو الى الى qofka go'aanka iska la waa madaxweynaha madaxweynaha duu yiraahdo waa yahay muqdisho la isku yimaadana waxaan leenahay madaxweynaha ma maasanta adan xukuma shacabka aniga hadda tiraad koonfur galbeedna madaxweynaha ma maasanta hadda hirshabeel tiraad ma madaxweynaha laakiin qofka kaliya ay ka go'do go'aanka in meel la isku yimaado waa madaxweynaha farmaajo kuwa jasiiro jooga u sheeg adan aniga anaa meel nooma sheegi kartid iniga go'aanka ma iska leh madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo inta ayaan sanahay isagaan dooranay isaga go'aanka ah wulaa inay rajay qeyr baa inay rajay insha allah hadduu ilaahay raad abdeen doqo وركي ودو ميا إلا وداقي مركلة إن شاء الله دو إلهي لاد إيا صورة دي إيا بنا بحيد مقالة دا مغدش ومردو أيا صوت دا دونا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إن شاء الله مدحوين الله سعيد أدو قيسا الله كي قبط توافق الله نوافج إذن كحوق دلك الصومالي هقو لستان قر قر إيا دنا قيسياشا سمجيسياشا من عياش إذن كحوق دلك الصومالي وعليا أنكتر سنة وحيا لدتك يومي غاني أنا قر قر إيا دنا وكتر سنة markaan kor gor gor idana wax ka tirsanay booshki qoriga hareerid aniga booshkiiga waa facebook iyo youtube halkaas aan waxaan leeyahay somajistiyaasha man hayaasha ayaa saddex tuulo kullay shabaab ugu yaraan gaaraya 200 saddex tuulana waa hadda gacanta ku dhigay dawladda Soomaaliya waana maamulayaan maamulno loo sameeyay idimada sida gaarka u toobaran gor gor idan ayaa deegaan hor leh ee jubada dhexe kala wareegay ururka argagixisada arxan laawiya shabka guuleysta إذن كحوق دولك الصومالي سوما جيستياش من حياش قرقو قولا إني رجينيا ويداود نسين قول با إني رجينيا غير بضن با إني رجينيا إن شاء الله هدو إلهي رأذو مرك كلمة دحوين فرماجو باي باي